مالين وناكسن دمانتين بكسو نواذ برنامج كينا دقيقة ده ورك باهنتين الظهور نمو أفريكا ده فريسا عدو والله بدي الظهور نمو أوقو فضبطان إذن هايومان توحا كمتا سومالي لان أو قلاف كي دور شوي كقصاب سنا انت بدن لغيه شيي هقامياء شرقاكا إيا مدح ده سياسة دبا حتى وحا يسكر حسين إن وحلقة قبطو arrimahan ka soo cusboonaaday gobolka sool iyo dhibaatooyinka soo gaartay ciidanka Soomaaliland waan ka anagu waxaan ka aaminsanahay urur ahaan sharciyada aanu ka taaganay sharciyada dalka dastuurka iyo sharciyadaha ka ka soo faraxama waxay ka qabaan ayaan ka qabnaa xasan sheekh maxamed xalay waxa uu ka hadlay dagaalka shabaabka ku wajahan axmed madobe ayaa sidoo kale dhaliilay dagaalka shabaab ku wajahan iyo sida wax loo wado gaar ahaan galmudug waxaan leeyahay hadii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weeydo oo qoriga sumadare aad sidan u haystaan horta qoriga dawlad baa iska la way qaadi doontaa qabiilo qori ma lahaan doona dawladnimadaana ka fiican lascaanood waxaa la keenay maxaabiis cusub oo la sheegay inay ku lumeen dhulka baadiyaha ee gobolka sool magaalada goldogob ciidan technika wato oo cusub ayaa lagu arkay faysal cali waraabe oo tuuto gashan ayaa isna baaq ku diray shacabka soomaaliland islamarkaana sheegay intaa ka ka mid ah dhulka soomaaliland aysan maqnaan doonin galbeedka wajeer reero wada dhashay ayaa isku laynaya dalka faransiiska wuxuu mamnuuci doonaa xijaabka muslimiinta ay gashtaan iyo qodobo kale aan ku bilaabay madaxda Soomaaliland kuwa xisbiyada siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka ayaa waafaqay go'aankii iyo heshiiskii laga gaaray doorashooyinka xilliga la qabanayo odayaal shalay hadlay ayaa go'aankii ay soo saareen ay xisbiyada mucaaradka labada dhinacba soo dhaweeyeen dhinaca kalena waxay ka hadleen inay tahay in la garab istaago militariga Soomaaliland xuduudaha Soomaalilandna la sugo walaal niyadii soo ceshada walaal heshiiyey doorashaynu dhamaynayna dalka daaficiisa baan maanta horeysiinayna إن شاء الله تعالى إنتان الصند كنا مانين وإن الحدودين تقنع قبيل حدود ما سميه على مدى البين بينتها وإن لا تكتورنا دقلا إذا كوحن ليه هاي نولادا نولادا الحمد لله رب العالمين صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي محمد سبحانه وتعالى مركو إلهي بها محمد له وحن شاء الله مانتا شعب قريس ومال لان إن المانتا ورفر حضا وشيغنه waxaan jecelahay inaan weysino haddana xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inaan soo dhaweynay go'aankii shalayto bisha 28-kii ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintu iyagana waan u mahadnaqaynaa waxa weeye annaga xisbihan ama mucaarad ahaan wuxuu nagu ahaa keenin qadaad ma nagu ahaa laakiin waxa la yidhi haddaa shaarka lagu qabsado waa laga garbaxabay soomaali jira waanu ogolaanay annagoo xaq u lahayn in dowlashadii madaxweynaha ee tooska ahee la qabto 2021-kii bishii noofambar waa hagaag dhinaca laascaanood maxaabiis cusub oo dhulka baadiyaha ku lumay maalinkii jimcaha ahayd dagaalkii dhacay kadib ayaa magaalada la keenay maxaabiistu tiro rasmi ah ilaa hadda lagama hayo laakiin dadka qaar waxay sheegayaan 100 ayay kor u dhaafayaan sidoo kale dhaawacii isbitaalada yaalay ayaa la xanaaneynaya oo gacanta ay ku hayaan hay'adaha caafimaadka wehegaag dagaalka shabaabka ku socda iyo wixii ka dhacay xeradii militariga ee Cooxweyne aad baa weli loo hadalhayaa xasan sheekh maxamed ayaa xalay ka hadlay dagaalka galmudug ee shabaabka looga sifeynayo dhulka ay kaga harsan yihiin dhinaca kale axmed sheekh maxamed islaan madaxweynaha jubbaland ayaa dhaliilay reer galmudug waxaan leeyahay haddii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weydo oo qorigan sumadare aad sidan u haystaan horta qoriga dawlad baa iska la way qaadi doontaa qabiilo qori ma lahaan doona dawladnimadaana ka fiican markaa intii aad weligaaba laguu gumaysan lahaa ay gaarigaaga la qabsaday iyo telefoon beena laguu soo sheegilaa waxaan qabaa dadku intay dagaalamaan warheeryadii gumaysiga laga hadlayay 60-kii tana ka adag oo ka dhib badan oo diin taabanayso caqiide ka hadlaysa oo ifsaad caami uu ku jiraa oo wax walbo dhibaatay ay ka imanaysaa aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas wiilashaas dagaalka ku jiraay waxay u baahan yihiin waa shacabka sideedamana shacab baa dagaalama
dagaalka hadduuna shacabku ku jirin oo ayna banaanka soo taagnayna ciidan waxa ma qaban karay intifaadada ama kacdoonka shacabka tusaale waxa idin ku filan maxaakimtii maxaakimtu mayna ahayn dowlad dagaalamaysay markii hogaamiye kooxeedyada dagaalkoodu socday kacdoon shacab buu ahaa haba yaraatee ciidan intuu isu yimid dagaal galay oo cidla dagaalamaya ma jiro waxay u baahan yihiin maanta nimanka khawaarijtii kacdoon shacab oo layswada dabagalo oo gabadhu buskudka iyo waxaan qirayaa cidda ugu badan ee dagaalka ku jirta inay haweenka yihiin saamaanta iyagaad arkaysaayoo buskudkii samaynayo biyo hagaajinayo meesha furimaha ciidanka wax u taga waa iyaga odayaasha garka gudguduudan iyo kuwa bakooradaha wata iyo kulligood iyo kuwa ganacsatada midoole xuleeya maya aniga waxaana la igeysanayo hebel baa lasoo wacayo hanti warheerihiina laysku wada diraya maxay canshuurta badana lagaa qaadi kuu taraysaa maxay 22 ismaana kuu taraysaa maxay cabsiintu kuu taraysaa wahagaag magaalada goldogob ee gobolka mudug kana mid a dhulka ugu deggan xagga nabadgelyada iyo xasiloonaanta ayaa ciidamo cusub oo tekhnika wata lagu arkay haddaba ciidankan maxay yihiin waxaan u dira fariin u dirayaa dowladda soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay xasan sheekh maxamuud annagu dowladda soomaaliya waa taageersannahay waana soo dhoweynaynaa maamulkeeda waxaan diyaar u nahay wax allaalo oo ka soo horjeeda dowladdaas xag amni hadday tahay xag siyaasadeedba hadday tahay inaan garab istaagno dowladda soomaaliya bismillaahi raxmaan raxiim xiriir state ha noolaato xiriir state ha noolaato guul xiriir state guul xiriir state guul annagu waxaan nahay xiriir state hadduu ilaahay idmo dowladdeenna xiriir state way istaagaysaa laga bilaabo maanta ayadaa xukumaysa deegaanada iyada iyo inta annagu aan degannahay xiriir state ba xukumaysaa waxaan fariin u dirayaa dowladaha dariska ah sida puntland galmudug irshabeelle iran state koonfur galbeed jubbaland khaatiba state dhammaan waxaan ku soo dhoweynaa darisnimo walaalnimo soomaalinimo masuultinimo ku soo dhoweynaynaa haddii aan nahay ciidanka xiriirland state saraakiishii ku sarsarraysay waxaan ciidanka ay ku amran yihiin wixii amni darro ka wada deegaanada xiriir state inay gacanbira ku qabaan ku qabtaan gacanbira inay ku qabtaan bay laga bilaabo caawa ay ku amran yihiin wixii hore waxaa ka hadlay jenaraalka ka hadlay hadduu ilaahay idin roo yahay xiriir state haddii aan nahay dowladda xiriir state dhammaan waxay soo dhoweynaysaa wax walba oo wanaag ah wax walba oo nabadgelyaana waa soo dhoweynaynaa wahagaag daqiiqadihii wararka baahinteennii duurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa galbeedka wajeer reero wada yaalla oo isdhalay ehelna ayaa isku laynaya dhowr qof ayaa ilaa hadda dhintay xasarad iyo xiisad ayaana taagan xildhibaanka baarlamaanka ee wajeer galbeedkeeda laga soo doorto ayaa arrimahan ka hadlay iyo dililkii dhacay ee u dambeeyey waxaan aad ugu xumahay maanta ficilka ama arrinta ka dhacday banani oo ka mid ah gobolka wajeer westa ka mid ah oo dad laba koox oo walaale ah ay isku dagaaleen oo lagu dagaalay dhul horta tan ugu horeysa inaan taasiya u diro daddii laga dhintay inuu ilaahay sabar iyo imaan siiyo meeshii walaalkeen ka baxayna ilaahayga casiiska ahaa u buuxiyo isagana jannatulfirdowsi ilaahay ka waraabiyo ayaan horta aan ugu ducaynayaa ciddina sabar iyo imaan lah siiya taasii kadib labada koox sidii hadda aan maqlihaaye waxa la isku digaalay waa wax dhul la dhaha beer dadkii wajeer meel kastoo la joogo ama waddanka hadda arrimahaasaad ka batay dhaal horo waxaa ka jiri gaaraysa ficil noocaas inuu ka dhacay oo ay dad badan isku layeen waxaan fararee wajeer west dhinac ay noqotaba dadkii digaalay inay horta arrintii dad qaboojiyaan la dhexgalo arrintana la xaliyo si degan oo miiran lagu xaliyo oy odayaasha iyo annaka leadershipkaba aan xalina ayaan diyaar u ahay.
وهجاك دولة فرنسيسكا ايا قرشين ايسا اينا ممنوع ده حجابك قبناها مسلمين تا يكل بستان شمس حاج حسن هارون ايا فافاين تا وركاسينا هايسا دولة فرنسيسكا ايا وحا اي بلوضي سلامر كاسينا اي كوها ولانتا هاي سيدي دل كاسي لوغا ممنوع لها لاركا اي حرتان قبناها اسلامكا كارهان حجابك اي سيدو كالعباية دها وسيركا وحبرشدا إدالكا فرانسيسكا مستر جابريال أيا ورباهين تاوحا أو شالا أو شاقي إن دولادا فرانسيسكو أي أمر كسو ساري دونتو كاس أو لغور تيك دونو إن قبلها إسلامكو أي استعمالان حيشابيدا إسلامار كاسينا أي لاي مادان قوباها وحبرشدا قوباها لغا ممنوع دونو أيا وحا كميدا إسكول لدا يسيدو كلا حرماها دولادا أي ماموشو إيا قوباها وحبرشدا sharciigan ayaa waxa uu noqonayaa midkii labaad oo dawladdu ay sidan oo kale amar uga soo saarto 2004 ayaa sidan oo kale dawladda Faransiisku waxa ay mamnuucday in xijaabka ay gabdhuhu isticmaalaan isla markaasina ay la soo dhex galaan meelaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan gaar ahaan goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuulada sharcigani ayaa waxa ka dhashay muran aad u fara badan waxaana ku kala qaybsan xisaabta dalkaasi xisaabta garabka bidix ayaa waxa ay sameynayaan in ay markaas u ololeeyaan ama ay dawada ka riixayaan sidii lagu ansixi lahaa sharciigan ay dawladda Faransiisku soo saartay sidoo kale waxa walaac xoogan ka muujiyay xisaabta garabka midig iyaga oo sheegay in markaas soo kala dhexgeli doono qoqobnaan dhanka siyaasadeed lama oga qaabka ay muslimiinta dalka Faransiisku uga falcelin doonaan sharciigan maasri shamis دقيقة دي ورك بعين تي دور نمو انتا ساينو تشوفتو واتكو ما سنتي دقيسينا تاني يكون انضم بي نبت قليو